TikToker has died. Just last Friday, our Muslim sister passed away in Suju, and this was her account where she posted Islamic reminders and Quran recitation. So please go watch those videos and get her some good deeds in the grave. And this is a Oh my God. Gabdhaheena inay sidan ku geeriyoodaan. Qof kasto oo Muslim ah waxa qurux badan maalintii tiisa gasho wax qurux badan inuu ka tago. Manager Saadi Xirsi waxay noogu talagashay arin cusub ayaynu soo kordhisay ma fahanteen. So insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontid oo waliba hadiyad inay ku gudoonsiin doonto. Wow, waa arin cusub. Yeena ku dhaafin manager Saadi Xirsi soo dhawow noo sheeg waxa noogu talagashay. تبارك الله waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelka ma sha Allah tabaarak Allah waa manager Saadi Xirsi bisha waxaan idin wadaa ma sha Allah id walba oo rabta inay nagu soo biirto hadii aad bisha naga mid noqoto oo nagu soo biirto ood buuxisa darajada ugu horeysa ee assistant supervisor waxaan ku soo diri doonaa aniga manager Saadi Xirsi waa lambarka manager Saadi Xirsi runahaanti waan hawaa inaad aad ugu bogi doontid una sheeg lambarka inaad ka soo qortay walaashaa Maryam bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh walaalaha qalbiga ay ku xiran jannatan arjuna walaashii Maryam waa soo dhawaada jumca wanaagsan waqti walba ay ku taa waxaan ku leeyahay wanaagsan oo wacan ma sha Allah tabaarakallaah alhamdulillaah i hope in kisa anagu caafimaad qabno ina idinkana u caafimaad qabtiin alhamdulillaah ila subhanahu wa ta'ala hayno ziyadi jumca wanaagsan jumca jameela انت نغا ديمت الله سبحانه وتعالى هو نحرس اللهم امين يا ربي اله سبحانه وتعالى ونحرس انت قف اي مسلمه اي غيريوتي امين اللهم امين يا ربي اني سيده خاصه اني سو دعي ابي وادونك او جعلا انه الله سبحانه وتعالى سيده ادونك او جعلا انه الله سبحانه وتعالى اكتي سك جعلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم معيسا كيال اللهم امين كما دال دون دعائي سرن اهانتي اولاد وخ لو دلنوا انتس الله سبحانه وتعالى ابها كون حرستو ايدن كن فضلا امين تي سو قرا مانت يوم الجمعه adi idin salaamaya habeen adi ugu xiisay ilaahay oo naxariisto qabriga rabbi subxaanahu wa ta'aala nuur allah oo gadiga beeraha jannada kamida allah oo gadiga allahumma aamiin aamiin soo qor fadlan videoga dug soo gaaro ilaahay oo naxariisto soo qor adba uma santihiin qof kasta oo muslim oo geeriyoodana rabbi waxaan ka baray inuu ilaahay oo naxariisto asagana inta waa duco qof walba meeshuu ku ooman yahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka oontir allahumma aamiin inta markii aan ka soo tagno in soo dhawow videogii like sar horta marka hore jazaakumullahu khayr alf marra aad u mahadsan tahay inta markii aan kasoo tagno kasoo gudubno maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabar dhayar oo waxa jirta dhalinyaro ah oo soo Soomaaliya wadankeeni gabadhan waa gabar aad u yar waxayna ahayd TikToker caan bay ahayd marka I don't want videodeeda inaan soo qaato for surely ma rabo videodeeda inaan soo qaato aad bay u xun badan yihiin qalbiga taabanayaan waxyaabaha qaarkood TikTok ay soo gelinayso I hope idinkana waa aragteen ay soo gelin jirtay not now ay soo gelin jirtay idinkana waa aragteen laga yaaba qof walba oo muslim ah waxaan ka codsanayaa oo gabadha TikTok geeda arko hadii aan inta soo saaro waxaan aaminsanahay marka inaan sii faafinayo waxyaabaha ay soo gelin jirtay fadlan waxaan ka codsanayaa report meesha ay ku qorantay inuu ku dhufto oo qoraal uu ku qoro yani waxaan bay soo gudbinaysaa yani uu qofkii yani uu dacwadeeyo si TikTok wax iskama saara laakiin ila qofkan oo lagu eedeeyo yani eedeen khalad uu sameeyay amal in lagu eedeeyo ama aflagaad uu geystay ama wax sasa in lagu qoro si uu TikTok gaasawad oo gabaxo gabadha walaasheena Ilaahay subxaanahu ta'aala horta u naxariis Rabbi subxaanahu ta'aala waa naxariis badane Ilaahay subxaanahu ta'aala waxa waye waxa laga yaaba qofka teeda kale taa meel ku xumaa inuu meel ku wanaagsan runtii halkan ayaan qofka ehel diin ehel salaad ahayd oo ayadoo markaas meeqa jirto ayagoo qamrada saafka uga cabaayaan kalaab ku jiraan tumanaa laakiin salaad aadaan ka xilligeeda markii la gaar intay wixii ka dhaxbaxaan ba salaadooda tukanaayaan kadibna hadana wixii ku noqonaayaan aaminsan yacni xirirka adiga Ilaahay ha goynin waxa laga yaa markaa xasaas inay ahayd jasiyana xaq xun only ka qaadanin Ilaahay waxa uga rajaynaynaa inuu u naxariisto Rabbi subxaanahu wa ta'aala waa qafuurur rahiim
أنا أقول لهم حأركي إنه وحسوق لنيس التيك توك ما أنا أركي إنه ما كده قلي هذه قلب هذا سدوا ما جرني إنه ما جرن كرنا يعني ومحق من كرنا إنه قفحون أهد ما فهمتي ومحق من كرنا إنه قفحون أهد وما نحق من إنه وحقول رجيني إنه إله سبحانه وتعالى وأنا حارس بدن ما أنتوا نجوا هوسيسا إنه إله سبحانه وتعالى أنا حارس طب قص قف مسلم ما إسلام نما ضوت أهد وحي هوسيسي ودتنا إيسي قبتنا أنا I don't know ما جرنين لكن إنه يخف صومالي أو مسلم أه أو دين إسلام كل شيء إنه توه وجدنا إلى مركو أجر جيننا رحمن أجر جيننا إنه إله سبحانه وتعالى أن حرست أو إله الدم بيجي أو نعرفه أنت عمرك قصة تقنا وحاجر تجبرير أو شنو تونجلا وحيد لما تأيضنا جمعين هذا السوق ده فاي جمعة هذا جمعة ما عنده جمعة ذي ذي لما ت فوش ولا جبرير عشان تونجلا هاد أجنبي واسمع عليه مثلا هن إن جبر ناس تيك توك رأي أيضا هاد وحيسوق جرينجرتي سوق بينجرتي وحيابة أدي أدي أدتك أوجع على استين قبل أسمك تيك توك إذا مو صار لما ننسي شلة خيرات كلوس وجرينجري بامان تنا لوس وجريا أنت أدين صار عيا تيك توك هذا سيد شلة خيرات كي أوسو جرينجري تبص فيديو ده ويجي جدهم بالغة صار لكن استيل خيرات كي يو قرآن كي يو دعوين كي يو وحي أذكارتي وحيابة نم بالسوق قلنا استيل كخب قاد فلون ده إن شاء الله وحنا أحسن سيد أبى الله شك شجع الله تصادت كلك وحن إن وحواي أديك بدي بكاسو جارسة سوشيال ميديا مركب سوشيال ميديا وحواي دباتيس آد وبضنتها والله ما أنت هدي أناشة ما كنت شنكرت إن برين ولا نسيت ما كنت شنكرت إن برد من ولا نسيت ما كنت شنكرت ساعتها صصل إن ولا نسيت وحي حن أذ ما أنت سوشيال ميديا صارك والله العظيم أذن بمية طالع قبل ده اسمك أنجلي جنال كذا تيك توك هذا مركي أنجلي هل كاس إله وجي قلبك يحنون فشول قلبك زايد يحنون والله وحن آمن النعم وحي عن حن تيذكر وح إجلس يدرن صومالي ذا كومنتي وحن سوق ريس أفلقاد ذا سوق ريس هذا مركي اللي متمعهم بفويا بفور وحلو سوق راي كيب جوين واو سان على سوق راي هذا مركي اللي مت لكن أوهن إيه وحن إيه أفلقاد إيه عاي إيه تدو حن أجي سوق راي محي إجلا العربتين قف كان إنه محي هذي وإله أن حريص أنا ما إجلا العربتين إذا سوق راي يعني. إله وغفور رحيم إلهي سبحانه وتعالى وغفور رحيم قف كودون وأنا حريصة إلهي سبحانه وتعالى وحواي وحيربك وفيرنا وأنا جاي على غيابة إنه إلهي كون حريصة سو مرك ما ليه كرنا مرك إلهي وأنا حريصة أنا عيو ربي سبحانه وتعالى وأنا حريصة بدنا وأنا حريصة بدنا إن شاء الله سو مرك دتك نوع عصو كل سو قراي فضلا إسكالافا قبلي مرك تيك توكر كأهد إعان كأهد بره برشيدة لقيا قاني وحين توصي دونا يعني سيدي برشيدة إذا وفرح سنة سيدي يعني هي لو قد بنا خبرت هذا وناكسن سلوقت قد بنا إذن صلي غفير لجست. A Muslim TikToker has died. Just last Friday, our Muslim sister passed away in Sujood, and this was her account where she posted Islamic reminders and Quran recitation. So please go watch those videos and get her some good deeds in the grave. And this is a reminder not to have any haram things on your social. Muhiri, social media go haram. Hakuso good birin. Gawar Muslima da adi matay. Muhiri hay in saw bok the TikTok gada. Muhiri Sujood da yeku giriyoto da. Ya Rabbi ilah Subhanahu wa Taala hon haristo. إله سبحانه وتعالى خاتم ذا النوم ناجم الكل ولي وماشان صار وكله سجود أي إله سبحانه وتعالى كو أفسد قبل التيك توك رأيه وناجي سجود بنجر حمام ولي قد لقى مش يجن أول ردي مركه أيه سجود سب إله تيس وما ده وحفيرة أنا مركه ويل كان كله وحكي سجود بناء سجنا. Hey, did you hear about the young TikToker that just died? Subhanallah, to Allah we belong at Him return. Now, what happened? Yeah, it was a young sister, age 15. Yeah, that's young. Yeah, she used to post a lot of content. What's amusing? Why are you smiling? You'll be smiling in a second, I guarantee. Please tell her she posted good content. Her content was pure halal. No makeup, no aura showing, no tabarruj, no music. Whew, that makes me feel so much better. The story actually gets way better. Wait, it gets better? She passed away on a Friday. Subhanallah. In the masajid. You're kidding. In salah. No way. In sajda to Allah. If Allah wants to meet you, ask yourself, do you want to meet Him? If you were to return to Allah tonight, would you be okay with what you left here on earth? As we can all learn a very valuable lesson from somebody so young. I really would like it if you could help and share this video, as anyone who clicks on her page, she may be getting rewarded for that. Everything happens for a reason, and please take this as a reminder that we are here very temporarily. Ilaahu khatimana wa naji. Wuxuu asaga laba qof iska dhiga wiilkan waa u jeedan video gisa. Wuxuu dhahay gabar ila dhimato 15 jir ah oo TikToker ah waayo ugu farxan saayay qof muusig soo gudbin jiray nooyu dhahay
no makeup bay ahayd no waxay ahayd jirkeeda meesha soo bixin jirin waxay ahayd no muusiga ahayd muusig meesha soo saari jirin cawradeeda banaanka meena soo dhigi jirin wax fiican bay soo gudbin jirtay say u dhimato mataqaanay dha masaajidka ayaa ku dhimato dha sujuud ayaa ku dhimato dha yacni wax lagu farxo oo ilaah subxaana wa tacaala laga rajeeyay waa qof walba uu jecel yahay marka wuxuu dhahay ilaah subxaana wa tacaala haddaad jeceshay inaad la kulantid wanaagga iyo khayrka iyo farxadda badi so walaalaha tiktok isticmaalo oo social media ku jiro berri meelaad jirtid ma ogid maanta waad isu jeedaa yacnihi daqiiqadaha soo socda one minute ka soo socda you don't know what you will be ma ogaan kartid allah baa og soo marka yeesan adduunkan dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo waxaan yeesan beenoo sheegin fadlan ma fahantin qof walbo ha isku ilaaliyo qof walbo ilaah subxaana wa tacaala ha ka xishoodo ha baqo berri inay ka dambeyso ha ogaado social media ha soo gala asagoo asturan laakiin noocaasoo kaleeto fadlan iska ilaaliya wax quruxda badan sidaas ayaa loo tustusaaya dadka sidaas ayaa muxuu ahaa loo leeyahay soo booqda stiil yacni wanaagii iyo kheyrkii ha usii socday jana gabana tiktokeda flow soo dhaha saas u dhahaya kheyrkii iyo wanaagii ha usii batee because maanta markii video yacni kheyr soo gudbisid oo weli yacni hadda gabanaas waa la isticmaalaya tiktokeeda dad baa gacanta ku haayo dad baa stiil soo gudbinaya kheyrkii shalay tola ayada hadday meesha ka baxda lakiin stiil waxaa la soo gudbinaya kheyrkii waxaa la arkaya wanaagii shalay soo aad baa loogu farxaya soo maha soo insha allah ilaah waxaan ka rajeynaynaa ilaah subxaana wa tacaala kheyrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa ilaahna sii ilaahna waafajiyo allahuma aamiin gabdhaha yaryarka oo tiktok too muchka hawadeeda u qaadaysa muusikada ee la kaceysana waxaan lahay isdejiyay ilmaadeerayaalow maanta qofkii nool beri ma noolo ilaah owlaada hanoo hagaajiyo ilaah subxaana wa tacaala owlaada ilaahay owlaada hanoo hagaajiyo rabbi subxaana wa tacaala fitnada socoto ilaahow rabbi raxmaanow fitnada socoto ilmaha gees nooga mara owlaada gees nooga mara qof walba oo muslim ah ilaah subxaana wa tacaala ha u hagaajiyo ilmaha allahuma aamin ya rabbi insha allah intaas kusoo gabagabeyna videogan inta videogan video lamid ku kulmi doono waxaa idinkaga tagaya cafis iyo caafimaad videogan intaada soo gaartay I hope like this in a scene don't it. جزاكم الله ألف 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 مرة خير.